xildhi baala ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle ayaa gaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan halkaasoo kulamo ku yeelan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi ku dhaqan maxamed cabdibaadil ayaa warkaasi noo haya xildhibaano ka tirsan maamulka hirshabeelle ayaa soo gaaray magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan waxaana garoonka duyuuradaha ay ugaas khaliif ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka heer degmiye heer gobol waxaana xildhibaanada ujeedka ay beledweyne ay u soo gaareen ay ku seelaynsan tahay in ay kulamo la qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada beledweyne sida ay sheegeen xildhibaanada ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay islamarkaana kelmado soo dhaweyn ah ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda amniga degmada beledweyne maxamuud cali iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga gobolka hiiraan cabdiraxiim maxamuud taakoy sharafta leh ee reer hiiraan ee maantana soo booqday waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo xildhibaanyaha sharafta leh soo dhowaada waa dalkiinni waa dadkiinni waa amnigoo laga shaqaynaayo insha allahu ilaahay idinkiis dalkiini iyo dadkiini yaad imaadeen shaqo wanaagsan aan idinka rabnaa waa idinla shaqayn doonaa insha allahu ilaahay idinkii xildhibaanadeeni sharafta lahaa ee reer hiiraan reer beledweyne xildhibaanada reer hirshabeelle deegaanka waa deegaankiini waa beledweyne kusoo dhawaada waxaa idinka horreeyey oo hore u yimid xildhibaano runtii waxay aad noogala shaqeeyeen wax badan ay ka mid tahay dardargelinta howlaha siyaasadeed iyo wacyigelinta shacabka reer hiiraan inay ku wacyigeliyaan dowladnimada inay tahay shayga ugu muhiimsan ay ummadda maanta u baahan tahay amni iyo istiqraar ay ku heli karto idinkana insha allahu tacaala dee jidka ay mareen xildhibaanadaas ayaan idinka sugeynaa idinkan inaad aada noola kuur gashaan nala martaan insha allah shacabkiina aad dowladnimadii ku soo dabaashaan ayaan idinka rajayneynaa kusoo dhawaada ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay xildhibaan maxamuud wabar xasan iyo xildhibaan cabduqaadir cabdisalaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka maamulka hirshabeelle waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedka ay beledweyne u soo gaareen xaqiiqatan waa run waa meeshii aan matalaynay waa gobolkii aan matalaynay hirshabeelle waxaan usoo meeshaan u imaanay si aan u kuurgal xaaladda guud iyo dadka baahidoodii iyo sidii horumar iyo loogu shaqayn lahaa amniga iyo waxbarashada iyo wax walba kor loogu qaadi lahaan u imaanay insha allah waxaan isku dayeynaa maalmahan aan joogno inaan ribodi fiican ka geyno baarlamaanka hirshabeelle aanan la talin fiican iyo fikrado badan aan ku biirina madaxda hirshabeelle insha allah maalmaha aan soo socdo waxaan la kulmi doonaa insha allah dhammaan bulshada beledweyne aad iyo aad aad u mahadsantihin ma ahan dhowr maraa nimid waxaan ku shaqeynay waxay tahay maadaama mas-uuliyiinta hirshabeelle aan nahay shacabka degan guud ahaan hirshabeelle iyo khaasatan gobolka hiiraan inay maaratay midnimadooda iyo horumarkooda iyo wadajirkooda in mar waliba ay noqdaan dad wadajira ayaan ka shaqeynaynay haddana waxa u nimid waxay tahay kulli arrimaha ka jira gobolka iyo guud ahaan hirshabeelle in bal in layska wareysto maamulka halka aan joogana dabcan haddaan iswareysan un xukun waa soo bixi doontaa laakiin hadafka aan u imaan guud ahaan wuxuu yahay in maaratay reer hiiraan ay ka shaqeeyan midnimado iyo sidii horumar lagu gaari lahay iyo sidii wadajirkooda loogu shaqeyn lahay yaa insha allahu tacaala iska wareysina howlahaasaan ula nimid insha allahu tacaala kulley maamulkan maaratay markaan wada hadalno wax badan xoge waa soo bixi doonaa hadduu ilaah yiraahdo annagana kulley waan joogteyn doonaa imaashaha gobolka hiiraan maadaama mas-uuliyiinta gobolka hiiraan aan nahay maxamed cabdibaadil somali cable tv magaalada beledweyne